kaantu aadba u salaamna xiriirsi meel kasta joogaan ee waa aaqilkii dhalinyarada waxa weeye dhalinyaradii halka ka bilowday oo raggii waxa weeye dhagaxa ku bilaabay maantana waxa weeye waa u jeedaa waragga dalkooda iyo dadkooda xoreeyay waxay qoriga u qaateen ee dalkooda xoreeya waa guuta hore intaa kadib waxaan leeyahay caaqilku waa ninkii maalintii ugu horreysay halka kow ahaa waan sheegaa aan yidhi muusey uu gaarayaan waa is arkayaan kelmaddaasuna waa hiir kashi mana dhowa muusena waxaan leeyahay adeer gacali muusow waxa weeye dhulbahantay ingiriis ba wax ka qaadi waayey waxaad ka qaadi kartaa adeer ma jirto maanta waxa weeye laascanood adeer dhawnigeeda waxaa gacanta ku haya dhalinyaradaayo waa lamid ah baa gacanta ku haya maantaysaana waa isyaqaana maantana eebta waxa weeye ka raaday saaq adeer gacali waa looga 72 cisho 72kii ugu horreeyey waxaa dhalinyarada iyo dhalinyarada lamid ah ba adeer gacali waxa weeye la dagaalamisay waa dhalinyaradii waxa weeye adeer dhagaxa ku bilowday maantana waa u jeedaan waragga waxa weeye adeer mashiinka iyo bkmka iyo waxa weeye bartoloolada wata waxaan leeyahay isaaq adeer gacali ingiriis baa dhulbaanti wax ka qaadi waaye waxaad ka qaadaysaan adeer ma jirto waxaan laabur shir shooru markuu shiish iyo shabaaxa baranaayo shido uma maray ishaaq buu shoolad gelayaay futashiiqan waa lagu yaqaanayo shuqul haween aad shaas leh baa doonaysaa inaad jukjuqaysaan awowgeena wuxuu lahaa war haddii la isjarrabo waan dagaal jookhar noqon waayeso arladu jiilaan hanin noqon maayo adeer gacali waxa weeye dhulbahante ingiriis ba xabad kaga adkaan waayo waxa weeye fallaadh iyo waxa weeye seef buu ingiriis kaga hortegay maantana waxa weeye AK-47 bkm buu isaa kaga hortegaya waxaan leeyahay adeer gacali intay huubada yaroo hadhay waxa weeye meesha goojacda ku qursan goojacda waa laisku imaanaya ballanna waxaa ku qaantay in lagu murmi doono meesha la yidhaahda hargeysa iyo burco uu isaaq dambe ilaahay samaysan doono intaasaan leeyahay waana salaamayaa dhammaan reer sc meel kastay joogaan dalkiiyo dadkuwa waa amni gacanta waxaa ku haya waa dhallinyarada iyo kuwa lamida laascaroodna waxa weye intii qashinkan iyo door iyo gurufgaarufkuna ka baxay magaalada waa u jeedaa neecaw baa martay waxaan leenaa adeer gacali ballanna waxa weeye in lagu murmi doono hargeysa iyo burco tii hore uga dhacday hargeysa waxa weeye muuse waxaan leeyahay adeer gacali lafihii adeerka uu jaraantuki lafuhu kuu saaray jawaanka kugu riday ee waxa weeye meel u raadinaysa ballanna waxaa ah lafaha iyo kuwo kaloo moolgaraysan in waxa weeye aad laascalood ka qaadatid haddana waxaan leeyahay doorow lafihiina soo doonta adeer gacali magaalada waa u jeedaan waxa weeye roobkii baa lafahooda meedhay lafihiinii laascaanood ba aasan yihiin soo doonta baan leeyahay waana salaamayaa dhammaan reer sc meel kasta.